سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعن وناكسن دا وضيال إذ لهنتين بملك سجوكتان وحد كسر واتان برامج كخلين يقرال وحنا قد داون إنسان تلفزيون كخرن كصوماليد سدوا كل تلفزيون كخرن كصوماليد غيبت سلباد أرمها برشدة أيات دا وضيال إن جل سعوتان تدبات كان برامج كوحة يقوم مرتاح أو أن كسر قدن دونا هدي ورب رالك النقض بو وقري محمد عمر هندي أو اللي جرحه مراها أغرسكا وابوك انت بضان مركاسي غرفين ايه او صوب اندقى ايه هانانك ايه طبها ايه تاه ان لو مرو اخرس كا وناكسان كا او قول لحلسين كراقوفك جوكتية وحانكا وريسان دور ناوا محي اخرس فا ايجو ينك ايه سوزو كلا وليبا هير كا وح اخرس كا وكيقارسنسين هاي برشيدة صوماليهد ايان بوك مركاسي داو ديال انكا وريسان دور ناقر اغا وقو هرين واحد كسو دواتا محمد برامس كا قالين ايه قرال ايه أدي أن عبدول أدب ما صنطهاي أن وأنا دوهاي أن شرف بيته رنتي أنا أن تلفيش كان قرأت ويسوع سنتو يولي برهام شجع أن قرني القرآن أن وادوهاي قال إنه كنوع عن كذا ما هذا إن أنا برهام إسكا أتقيب كم إذا سيسو ووقت كذا أظهرته وحن قرفين دورنا وعن سؤاله يصدق كل معلومات لحري لا أن كثر صندونا بوج اللي يحدون مراها آخر إسكا أعدادك وقلنك وقعدت وبوج مهمة مارك الله فيديو أغرسك أو وليبا كالوين كجيرو هرمالك يلبحني ماذا الدنيا محمد وحان ربنا إناد مارك أغوه الرئيسة سرحاتك بحسو موضوع وحان بارسيني هاي بوغان اللي جرى هدو مراها أغرسك إيو وليبا وجيدك قلن لغال كاقي إي بوغان بسم الله الرحمن الرحيم وما حسنتهاي موضوع عن سببتا محوق قرأي أغرسك runtii qoraag marka wax qoraayo barbalayn ama dhibaato ayaa muuqata taas ayaa ku xabaareysa inuu booga waxa weeyo qoro oo qalinka u qaato oo habeen badan isoo jeedo runtii dhibaato ayaa muuqaneysa oo ah ogaansho la'aanka dad Soomaalida oo dhigi karo runtii meesha la inooga soo dhacay ama barbalayka saxda oo ka jira inuu yahay ogaansho la'aan marka si aan wax ogaano waxa weey caalamka ula jaan qaadno ayaan boogan kadiga buugay kowaad aan qoray bal waxa sharaxaad ka bixisa maadaama hadda aad tilmaantay sababta aad buugan u qortay mowduuca buuga waxaan baarsanahay ee ah miraha akhriska noo iftiimi oo na fahansii aad su'aalaha muhiima mowduuca miraha akhriska ama magac sababta miraha akhriska buugan ugu bixiyay buugu wuxuu ka hadlayaa faa'iidooyin aad fara badan oo faa'iidooyin fara badan ay ka mid yihiin ahmiyadda akhrisku leeyahay qofka uu leeyahay faa'iidada uu akhrisku u leeyahay bulshada faa'iidada uu helayo qofka wax akhriya ahmiyadda uu ubadka u leeyahay ahmiyadda uu leeyahay ardayda isbeddelka iman kara marka wax akhriyo ayaalaha oo dhan waxay noqonayaan faa'iidooyin akhriska laga helay marka faa'iidooyinka oo dhan waxaan ka dhigay miro marka meeshaas baan magaca miraha ka keenay oo mirihi marka akhriska laga goosan sooma oran karno marka markaan niraahno mirah waa waxaad kala jeedaa natiijada akhriska natiijada wax akhriska maadaama mirihi aad sheegto way yahay waan kasii gudbaynaa sababtina waa tilmaantay dad badan ayaa dooda ka keena waxa uu yahay akhris waxaa jira fikrado iyo aragtiyo kala duwan oo midba dhinac u jiido iyagoo ku saleynaya aragtiyooda iyo sidoo kale cilmiga iyo waxyaabaha ay haystaan ama experience-ga ay haystaan buuggaaga qixitaan ku qortay bal waxaad si god inoogu sameysaa qixitaan waxa markaas lagu tilmaami karo ama lagu soo koobi karo wax akhris waa su'aal fiican akhrisku waa lagu kala duwanyahay qixidiis si aad iyo aad buugga saa ka aragto waa waxaana keenaysa in lagu kala duwano baaxad waxaan baarsan yahay akhris iyo muhiimadu leeyahay marka anoo meelaha u dhan fiirinaya ayaan waxaan fiiriyey afafka ugu qanisan oo hadda la isticmaalo oo ka mid ah afka ingiriiska afka carabiga iyo afkeena soomaali marka dhammaantood waxay soo ururinayaan akhrisku inuu yahay qofka bini aadamka ah oraah ama xarfo xadhan oo la akhrinayo ama la kicinayo oo maskaxdu turjumayso faa'iidooda la bixiso marka intaas waa lagu tilmaami karaa weliba waxaa jiro ingiriiska sidaa sheegtay dictionary iyo meelaha lagu keydiyo ama taariikhda lagu keydiyo waxay tilmaameen akhriska kala duwan ama micno kala duwan u sameeyeen ama u yeeleen akhriska buugga ayaa laga heli doonaa oo qofkii markaasi akhriya uu wax badan markaasi ka baran doonaa waxaad sifaysaa heerarka iyo nuucyada uu maro
akhriska markan waxaan sheegnaa akhriski buuga waxa ku qoran jaranjarooyin iyo heerar oo akhrisku maro bal ino tilmaan si aan wadaas u marno su'aal kale muhiim ah su'aalaha isla bulshada u bidhaan rabtay marxalado ayaa jira qofku marka hore aanu akhriska bilaabin sida bulshada soomaaliyeed aan nahay marku qofku akhriska banaanka joogo aan waxba akhriyin si uu akhriska u barto oo la qabsado waa caado horta weyn caadadaasi u dhiso qofku wuxuu maraya marxalado marka marxalada u horeysa waxa waaye inuu qofkii waa marxalada barashada iyo training garaynta nafta waa barashada akhriska iyo nafta inaa barto waa marxalada kuwaad waa marxalada marxalada ku xigta marka waxay noqonaysaa qofkii inuu noqdo akhristi oo qof caadaystay oo caadada u gudbay uu noqdo oo qof akhriska caadaystay marxalada ku xigta waxay noqonaysaa inuu noqdo qof noloshiisa waxa weeye akhris ku xiranta oo akhriska farxad iyo waxa ka helay marka wuxuu gelayaa nolosha akhriska noloshiisa dhan akhris noqonaysa subax walba habeen walba maalin walba inuu wax akhriyo ay noqonaysa marka marxaladahaas markuu galo uu faa'ida ka heli kara akhriska oo maskax isku dhigi kara qof oo markaas ahmiyadda akhriskan geli doonaa bal waxaad si kooban buggaaga waxaad ku sheegtay ugu yaraan 16 aad tilmaamayso faa'iidooyinka iyo ahmiyadda akhriska bal waxaad noo tilmaantaa oo aad nala wadaagtaa ahmiyadda ay tahay ama faa'iidooyinka ay tahay in akhriska loo raadiyo oo loo akhriyo buwaagta adiya waa su-aal muhiima buugga horta faa'iidooyin aad u fara badan maahuta oo qofkii akhriya waxa weeye uu ka heli karo wax ka mid a haddaan tilmaamo faa'iidooyinkaas akhriska siisa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay caqliga cuntada caqliga sababto jirkeenu maalin walba uu korayaa isbedelaha ku dhacaya jirkeenna waan koraynaa garowmaa samaynaa sidaas si lamidana caqliga qofka waxaa loo bahanya inuu koro oo jirkaaga la jaanqaado heerka loogu talagana u gaado marka cuntadii u qaadanayay waxaan dhihi karnaa waa akhriska si uu jirku u koro marka sidoo kale waxaan dhihi karnaa waaba guusha qofka akhristo sababto akhris la-aan ma lagu guuleysan karo sidoo kale waxaa ka mid a jahliga inaa iska fogo to jahligu waa dhib badan inaa jahli ka fogaato waa inaa wax akhrido inaa jaacad qaali gasho uma baahna inaa waxyaala kale samayso uma baahna keliya inaa jahli ka fogaato waxay u baahan tahay akhriska inaa saaxiib la noqoto iyo buugta marka faa'iidooyinka waa badan yihiin anoo ku dheeraana akhrisilbaxnimada ayaa ka mid a ilbaxnimada ka mid a xadaara qofku inuu xadaarad helo bulshada iyo shaqsigu ina xadaaradu caalamku meeshu maraayo xadaaradu ila jaanqaado faa'iidooyin iyo ahmiyado aad u kala duwan ayuu markaasi leeyahay su-aal qayb ka mid a marka jawaab ay raahday qayb ka mid a aad taabatay ayaan jeclahay inaan markaan si wanaagsan aad noogu bidhaamiso oo ah qofku wadadee ayay tahay inuu u maro marka uu doonayo inuu samaysto caado wax akhris oo guuleysata ama salle qofku inuu caado dhiso caado inu dhiso waa wax adag sababtoo nafta isbedelka sida naftu waa diida ma aha akhrisku inuu dhib badan yahay oo akhrisku fair dhibkaanta wax dhib badan inuu yahay keliya laakiin naftu inay caado aado oo isbedel la sameeyo ayaa naftu waxa weeye aad ugu adag marka si caadada loo dhiso marxaladiiba qofku maraya inuu akhriska ka bilaabo waxyaaluhu jeceliya aanu marka hore faa'iidi kara keliya isbaro waxyaaluhu jeceliya ku celceliyo waxaan kusoo koobayaa qaab aniga maray baa jirta oo sheeka aniga qiso igu dhacday oo an akhriska ilaa heerakan usoo gaaray oo buug ku qoran ayaa jirta marka qisadaas waa u faahfaahinaysa qofkii buugga akhriya oo marxalada dhammaystiran oo kumbilido maraa way ahay bal nala wadaag waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fursad u helin ama janesis u helin inay buugga akhriska ama miraha akhriska ay kala furaan si kooban inala wadaag maxamedow adigu sidee baad sal adag ugu yeeshay maadaama aadan intaana barnaamijka aana soo gelin ka hor aad ii sheegtay in sanado badan aad sanadkiiba ugu yaraan 20 buug aad ka dhex baxdo sidee bay caado kugu noqotay oo ay kugu sahlanaatay inaad samaysato wax akhris joogta haddii aan wax ka tilmaamo qofkii akhriyana uu arki karaa buugga ugu horeyntii marka u horeysa waxaan sameeyey akhriska ayaan tareyn gareeyay tusaale ahaan maalinta waxaan akhriyay markii akhris ugu cusbaa waay maalinta oo half beige ayaan akhriyay maalinta labaad sidoo kale waa ku celceliy marka waxaan ku jiraa marxaladii training iyo barashada akhriska ayaan ku jiraa
mar labaadkii waxaan u gudbay inaan akhriyo bej joogtay bejkaana isbuuc caada ku noqonaya ama laba isbuuc caada ku noqonaya waa inaan caada ka dhigo. Mar saddexaad waxaan sameeyey inaan tago meelaha wax lagu akhriyo maktabadaho kale aan tago oo maktabadaha waqti kusoo qaato halkii aan macnaha fadhi kudirirka fadhin lahaa ama meelaha fadhiya inaan maktabadaa tago. Mar saddexaad waxay noqotay inaan la saaxiibo dadka wax akhriya oo asxaab aan competition sama tart ku tartano bugt intee buu akhriday maanta saasoo kale. Marka alxamdulillah hadda waan fiicanahay akhriskaygu si fiixan ula qabsatay. Maxamedow, inagoo fiirinaynaa dunidan casriga ee haatan ku jirno oo technolojiyadu ay tahay aaladda ugu weyn ee hoggaanka u haysa dhallinyarada waqtigoodana inta ugu badan ay ku bixiyaan, dad badanaa waxay leeyihiin dee akhrisku waaba way dhisdaan markay maqlaan, waxay ka soo qaadaan wax malaawaalaba markii leeha wax akhriska. Sidee baa dadkaasi loogu soo jiidi karaa in ay ka soo baxaan goobtaasi ama daa'iradaas inta badan ku nagaadeen ee ah inay teknolojiyadii baraha bulshada inay ku dhex maaxaan oo ay waqti badan siiyaan waqtigaas in yar inay siiyaan wax akhriska, sidee looga dhadhicin karaa? Waxaa looga dhaadhay horta waa caqabad jirta oo muhiima aa sheegta in bulshada soomaaliyeed aan noqon oral society ayaan la baxnayba bulsho macnaha oraaheed marka qofkii soomaaliyeed wuxuu door bidaya halkii wax akhrin lahaa ama wax ogaan lahaa, wuxuu door bidaya inuu hadlo ama macluumaad haddaa maanta usoo qorto wuxuu jecel yahay afka iga shay kuleeyahay fariinta oo kooban cod igu soo dir kuleeyaiisoo koob afigashay fariintana oo soo dir marka akhriska halkaa isku mareen. Tusaale ahaan inuu akhriska ceeb noqdo bulshada dhexdeeda, qofka haddaa adiga maanta wax akhrido meelaha wax ku akhrido asxaabtaada wuxuu ku leeyihiin cabdiweli waa ninaan waxba garanayn intaa waxba akhrinaya tusaale halka heerkaasan joognay. Su-aashaada marka markaan u imaado sidee loo dhisi karaa bulshada dhallinyarada loo soo qaban karaa jiilkan uga dhigaya jiil wax akhriya, waxaan caqabado badan baa horta jira. Caqabadaha u tegi doonaa si kooban waxaa looga dhigi karaa in la sameeyo ugu horeyn manhajka horta dhibta ka jira manhajkeena waxbarashada aan marayno inaan ka dhigno mid ardayga ku dhiirigelinaya inuu wax akhriyo waa qodob. Qodobkoed waxaa weeye buugta taalla waddanka ama meelaha kale luqadda soomaaliga wax yar baa ku qoran in buugta xiisaha leh ama buugaha la danayo loo rogo an afkeena soomaaliga dadku xiisay. Qodob kale isaguna jira oo kamid noqonaya waxaa ka mid a buwaagta la qorayo qorayaasha in laga jeegaray oo wax macnaha marxalad ay maraan buug kalsooni leh bulshadala xiisaynaa marka qoraallada lasoo gudbinaya in la hubiyo la saxo ayaaayagana qayb kamid noqonaysa waxaa kamid naadiye in la sameeyo lagu tartami karo hadda alxamdulillah way samaysay marka kale markaa joog ulaba heerka loogu tagay aniga marka qodobada iyo qodobo kale iyo qodobo kale ayaa kamid waxaan u tegaynaa sababaha wax loo akhriyo. Maxaad nala wadaagi karaysaa oo aada oran karaysaa waa sababaha ay waajib u tahay in wax loo akhriyo? Dhowr sababa ugu muhiimsan aan isleeyahay buugkana wax kamid aan ku sheegi kornay sababa wax loo akhriyo waxaa kamid a ugu horeyn qodobka ugu horreeyay oo qofku waxu akhrinayo oo akhris ku riixay waxa weeye inaa wax barato inaa wax ogaato ama wax ka barato sababtoo buugtan cilmi ayaa ku duugan sidoo kale khibrado ayaa ku duugan sidoo kale tatico wax lagu xalinaya ayaa ku duugan buug kastana barbalin ba xalin marka inaa wax ogaato waa qodob koowaad oo ogaanshu yeelato ayaa wax loo akhriya. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa aragtidaada ama fikirkaaga inaad toosiso inaad ballaariso inaad ballaariso oo si adduunka adduun araggaaga adduun araggaaguna u ballaarto waa qodob. Qodobka labaad saddexaad aan dhaho wuxuu noqonayaa waqtigaaga waxa weye inaad ka faa'iidayso wax manfac la geliso waqtigaana ugu muhiimsan waxyaalahan marka la eego marka saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto waxaa ku jira in qofku keydka ereeradiisa inuu dhiso oo siduu qofku uu sameeyo mal awaal waa inuu kayd erye uu leeyahay waa qayb kamid a sidaa sheegtay aqoonta sidoo kale qofku inuu cilmi ku raadsado ama ku bartaa kamid buugi ku yaallaan qofka iyagoo faahfaahsan markaasuu ka heli doonaa. Waxaan dul tegaynaa qodob aad tilmaantay mar aan ka hadlayna ahmiyadda oo kamid a
أغرسكو وانتظر أغلق أيال ليه روح أدنى بدا مساء صوبت أتسال لول ليه أما لو تنمى مب صوبت ويه هل ميلان روان أغلق شو دادك إسلامك أما دادك سومالا ما دانا بكي إسلام وي ما كدري يمكرنا كتاب كان قرآن كريم وكتاب آد بحد دريم كرقفل وحسو جرا انتاس او قيبو آد وريسي او لغو بلاغ الكتاب وآخرس إيو ميمديس لغو بلاغ ماركا هالكا ايانك دريم كرنا سيدو كالي وراهيو بادن اياج وعالم كهدا وقتي اللي جوغو قفكو مغنو لاكرا يا اللي كان سدوا كلا قرياش بدن عن حكتي عن أخري علماتكو حكليهن وحكم إذا ألبرتو من جو اللي راه هو حقري هيستوري أوف فريد بوجا إنيها ومالين وحبليه أخرسكو سدا نيفت مهم تاع يا أخرسكو مهم نوبي سدا أخ نيفت مهم نوبي تاع يا أخرسكو مهم نوبي مركا قفك بنانك أخرسكو ومالك و adi aad muhiim u markan aan leenahay akhrisku waa markan leenahay waa aqliga maskaxda ama cuntada aqliga markan leenahay tusaale hadda markii aad sheegaysay jumucsiga qofku inuu awood helo waxa uu raadsadaa cunto si uu maskaxdiisa iyo fahamkiisa u balaariyo waa inuu akhrisku helo waa si kooban ayaan buuga kala soo dhaxbaxay caafimaadka aan durtigi doonaa maskaxda caafimaadka أغرس كنت أورانا أورانا يا معلومات ذا يحوجها ليس أفسنا يا دم وصعدة سأل عن تكنولوجيا كلا متوسي حوجا لو في ذن يا دم ودولج يا كارلا في ذن أيوة قف كمركة أخرية وحدري مكرا عف ما ذهن قف أفكار صح يكوجك تمس كحديث وقرنا يا وح صحن وح قلبه ومعناها أنا اللي حكري صح أما أخرس كوني هي عارف ما تكمل سكحلا حل شيء قا جبو ومركب قفك وجبو وحجر وحلي راح ذو إنه قفك حسوس يأكل أنت بس كسيد جكتها وحواخرية وحخرس قاعد ولا ذا هي مكلع جبو إني وحسوس تام مكلع على وكب فيه بقى سواء كان استرس بس كوا أخرية استرس كويري هي وقيبة كم إذا بوج عن كفيري وحندول تجينا سؤالها كانت ناقرن وعند جعلها إن اللو دكتور جوابه ذا وحكم ذا وام حي دافتا وحأخرس كونا سن يو مسيرك أخرس لوا شو أشس؟ أني و شفت كم ذا بوجا كذا رامي وين؟ وأنا أم قادر دافتا أخرس ده ونا سن يو مسيرك أخرس لوا وين؟ وقيب كم ذا؟ لابد أقف وقف أنا وحب أخرين وحوي وحب يعني أخرين يوقف أخرس كسوناكسي وين مركا مدور ميلو كده ميدون يجي وين وحوي رسالتي أصبح يدون تيادي إن قفك وح أخرية إن بدنا وادت قولي استوى بدون كنا صدها كتيرة دتك كفايد استوى دتك وح أخرية وين إن سألوني بدنا خفوس قاضية إن dadka ugu caansan adduunka dadka guulaystay qayb ka mid ah ugu tagi doona ma shakhsiyaad ugu caansan oo kale hadaan ku soo qaado dad ana caan ah jira adduunka ama ugu qaniisan ama si kale aan noqoto way oo adduunka la yaqaan dadka hantida leh oo kale dadka aqoonta leh oo kale dadkaas marka waa dad wax akhriya dhammaan guulaystayaashuna shay kaliya ka simeeyo waa akhriska markaan baaritaan sameeyo guulaystayaashu dhan way ka simeeyeen akhriska marka qof walba guulaystay waa qof akhriya een shakhsiyaadkan ku soo qaado dadku wada garanay Bill Gates oo kala kamid waa aan tiri la yaqaan adduun een shirkadda Microsoft kale dad waxay mucjiso sameeyay jir oo kale Elon Musk nin la yiraahdo waa ninka airspace maamulo shirkadda airspace ee xagga meedida waxa kamida
ماك نكا دايرتا فيسبوك اسكال شركه فيسبوك ماك سيسر باك عادي دتك سو دن مركا وحن باراي وريسيو اي بخيين يا تلوين اي بخينين مركا دمانتود خليين مركا لو ويدين اي مخا غوشين انت لا ايغو حصو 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 دمانتود خليين اخرس كاي يا هيركا غارش اما اخرس كاي ان كالميسن او خيالاي كودودي واي مركا ساس بنور مركا قف ومسيرك اخرس كونا واي هي بال مسيرك او تجينا مسير مسيرك قفك اخرس لا واخ قفك ان واخ اخر مركا sidaas la mida bulshooyinka hooseeya maan ama dadka nolosha darajada hoose ku nool dhamaato markaan baaritaan sameeyay ma aha dad wax akhriyay marka qofka aan dunida maanta wax akhriyin oo casriga maanta wax la joogan akhriyin waxa la dhihi karaa nolosha waxba kuma leh ayaa soo baxaysa rasiidka marka labada meel ayuu kala dambeeyaa bal su'aal la xariirta isla qaybtaas dheeftu wax akhriska ayaan rabaa axmedo inaad noo dulmarto wali buugga waad ku sheegtay oo markii ay tahay horta ardi waxaa la yiraahdaa qofka goobaha waxbarashada taga oo qaxtana loo sameeyey ardiga dad waxay yiraahdaan waa dadka wax akhrista dadna waxay yiraahdaan waa qofka goobaha waxbarashada taga anagoon fiirinayna oo ardayga ku tilmaamayna qofka goobaha waxbarashada xaadira kan wax akhrin iyo kan wax akhriya maxay tahay natiijada kasoo bixi doonta labaas qofku wax akhriyay iyo qof oo ardiga ah labada qof ardiga way markaan joogno soomaaliya waxbarashadeenu waxay noqotay la-aan way oo waxaa moodaa waxbarashada inaan si kale u fahan sababtoo wax inaga maqan faa'iida waxbarashada ayaa inaga maqan jaacadi waan joognaa iskuulada waa joognaa macaahidi waa joognaa meel waa joognaa haddana hal abuurkeenna iyoba dheefti waxbarashada way maqanta sida wadamada kale manihin wadamada kale qof waxbuu abuurayaa muu keenayaa waxbuu soo kordhinayaa waxbarashada mar dhalkeeda bu wadankiisana ku anfacayaa nafteeda ku anfacaya marka inaga sidaasi lamida waxaa moodaa waxbarashada inay noqotay waxaa manaakaclaha waxbarashaduna ma aha waxaa loo aananayaa akhris la-aanta waxaa marka loo aananayaa dhihi karna waa akhris la-aanta ardayga wanaagsanna waxaa lagu tilmaamaa akhristaa wanaagsan talooyinka ay bixiyaan macalimiinta qaarkood ilarahyaaqa waxaa ka mid ah tusaale haddii aad iskool dhiganayso ama aad jaamacad dhiganayso oo ay jirto maado aad qaadanayso waxaa laga yaabaa inaad qaadanayso toddoba maado waxay ku talinayaan toddobadaasi maado si aad u fahanto maadadaas dhumucda maadadaas si aad u fahanto waa in maadadiiba aad ka akhrisaa halkii maado shan buug oo kala duwan waayo waxaad darsaysaa oo aad fahmaysaa afkaare ee qoran shan qoraayaal iyo wax ka badan waxaanu tegaynaa axmedow shaksiyaad ayaan markaan isdul taagaynaa bugga waxaad kusoo qaadatay shaksiyaad guuleystay oo akhriska markii la yidhaahdo soo tilmaama waxaad inala waagtaa shaksiyaadkaas iyo wadada aad leedahay ama jidadka aad leedahay alla ilaah way u mareen inala wadaag shaksiyaad baa jira aan dadka u sheegay iyo qisooyin badan way oo aan rabo dadka inay wax ku fahmo way bal si loo guuleysanay shaksiyaad ilaa afar qof ayaan kusoo qaatay shaksiyaadkaas ma aha dad jaamacado caalami iga soo baxay way mana aha dad fan aada u fara badan lagu bixiyay lacag ama qarashe lagu bixiyay waa dad jaamacado loo dhiganayay kharash badan oo lagu bixinay haddana adduunka wax mucjisaa kusoo kordhiy oo noloshooda iyo macnaha qarankoodaba meel fiicanka iyo bulshooyinkooda dadkaas marka waa dad wax akhriya waa dad akhriska waqtigooda ugu badan geliy way waxa ka mid ah shaksiyaadka iyagoo dhintay la xusaayo adduunka maanta caanka waxa weye meel walba la sheegayo magacooda nala nool yahay lakiin adduunkana aan joogo waxaa ka mid ah imaamka weynaa oo la dhaho maxamed nasiruddiin sheekh albani ayaa ka mid akhriskiisa marka la baaro shaksi wuxuu aad iyo aad wax akhriskiisu aad u fara badan yahay magaca albani meesha ugu yimi wadankii albani wuu ku dhashay kabacdi wuxuu isoo wareegay damishq iyo meelahan wax ku bartay waxaa la sheegaa taarikhiisa marka akhriska laga sheekeynayo wuxuu ahaa berigu yaraa inuu ahaa qof aada u danyara
meel yar uu sandaqad yar uu wuxuu ku firfuri jiray saacadaha oo kale waxyaalaha yar technical marka meeshiisaas haddii uu ka helo maalintiisa wax reerkiisa ku filan oo kale wuu xiri jiray abaabadu xiran jiray waxbu akhrin jiray maalintiisa oo dhan iyo habeenkiisa oo dhan maantana magaciisu meeshuu joogo iyo islaamka cumuum ahaan wuxuu isu kordhiyay waa arkar ma aha marka qof saacad caalamiya iyo meel wax badan ka baxa keliya akhriskiisa ayuu wati badan ayuu wati badan adduunka wax badan magsu kordhi way waxaan is leeyahay bal intaasaa nooga filan waqtiga uu idinka dhacay ayaa leeyahay ha buug ayaa laga dalacan karaa sida nasruddiin albani iyo shakhsiyaad kaleto aad tilmaantay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal saaxiibyaal aan isla soo gaarnay toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martay a maxamed cumar waxaa markaasi lagu naynaasa hindi waxa uu qoray buugga la yihahdo miraha akhriska oo aan toddobaadkan idinla wadaagayno anigu waxaan ahay cabdiwali bilaa cabdullahi qeybihii ugu dambeeyey ama labadii su-aal ugu dambeysay ayaan jeclahay inaan qoraaga aan weydiiyo oo markaasi waxaad isku xirtaa laba su-aal oo hal su-aal aan ka dhigayno waa maxay caqabadaha wax akhriska ka hortaagan bulshada soomaaliyeed iyo xalka waa hal su-aal walaal waa su-aal muhiim ah jabtar buugga ka mid a inaan ka hadlaysa oo cutub ka mid a buugga waay way waqtiga oo inagu yar awgiis waxaan rabaa qodobada wax ka mid ana isul taago way caqabadaha ugu waaweyn horta ina hortaagan oo dadka soomaaliyeed waxa wey akhriska leexinaayay oo akhriska inay ku yaraadaan keenayay caqabado badan ayaan waxa weye baaritaan ku sameeyey oo buugay ku xusay way waxa ugu horeeya caqabadaha aan isleeyahay waxaa ka mid a caqabada aan sheegayay oo ka mid a manhaj way manhaj ayaa ka mid a manhajkeenu aan ahayn mid akhris ku dhiirigelin waa caqabad weyn oo mar ka hortaagay way sidoo kale waxaa ka mid a buugta oo aan afafkeenu ku qornay way oo dadkii qofkii wuxuu akhriyo ma helayo sababtoo buugga carabiga ama ingiriiska dad yaraa ku hadal luqadahaas way ku adagta qofkii inaanu xiisan bay noqonaysa oo akhris iska dhaaf wax xiisa lena aniga soo geli way sidoo kale waxaa ka mid a oo iyaduna isleehay waa qodob muhiim dadka soomaaliyeed waxaa ku badan tirada aan wax qorin waxaan akhrin way marka sidaa darteed qof aan labadii wax bartay bulshadaas dee akhriska aan sarasiinayayuu ku dhex noolay environmentigu marka saameyn buu ku yeelan aad kuu saameyn dadkeenna marka number badan ayaan wax qorin waxaan akhrin marka dadkii marka caado ma dhisi karaan waxay akhriska garanayay ama aqoonta u lahaa sidoo kale ka mid a waxaa ka mid a dadka soomaaliyeed waxaa ku badan dadka wax bartay laakiin ummiga qodobka haddaan isdultaago yara jeciyo waxa weeye dadkeena soomaaliyeed qofkii isagoo shahaadooyin haysta oo jaamacada ka baxay oo shahaado numbariskoodu kala sarreeya ama heerarkoodu kala sarreeya wata buu waxay yahaadeen qof umiya oo waxa weye aan waxba akhrinayn cilmiga oo dhan ka faanayo oo wuxuu ku leeyay ani graduation waa qalin jabiyey waxba ma akhrinaayo dibdambina wax u fiiri maayo cilmiguna xilliga marka qofku waqtiga la rabo in wax soo saaro wadankiisa iyo bulshadiisa waxa kusii kordhiyay waa waqtigu waxa weye jaamacadaha ka baxo ama iskoolaad ka baxo oo waxa weye la rabo bulshada inoo anfa marka waxaan iri aniga dadka umiga waa kubadan maxamed waa xalka dul istaag hal iyo labo adigoo soo gaabinaya qodob kalean rabaa inaan ku daro akhriska inaga hortaagay waxaa ka mid a dadka soomaaliyeed xuquuqdooda cid qofta ma jirto sababto qofka ardayga ah ama waxa weeye waxbartay ama aan waxbaran ba akhris garanayo xuquuqdiisa oo dhan baa maqan halka caalamka qofka xuquuq walba laga kafaala qaada oo waxa weeye wixii ku bixi lahaa masaariiftiisa oo dhan waxa weye dowlad u qabto maadaama in dowlad haysan marka qof walba xuquuqdiisa isaga raadsanaya oo u halgamaya maanta dhan u raadinaya marka waana meesha ka timaan isleeyahay inuu qofka dadka soomaaliyeed ee dad degdeg badan yihin aana waqti ahayn uu ku leeyahay qofka isokob wax walba isokob waxna ma akhrina waa qodob weyn marka marka xalka haddaan u gudi su-aasha laba qeybood isugu jirta xalka wuxuu noqon karaa horta in la dhiso maktabad caalami ah oo qodobba nadaay sheega oo badan baa ku jira maktabad caalami ah oo waxa weeye buugta caalamka oo dhan laga heli karo ama wadamada buugta kasoo baxda oo dhan laga heli karo afafka badan ku qoran
sidoo kale mu'asasooyin wax turjumo in la helo turjumo inay timaado waaqt af kale ku qoran in lanoo turjumo oo afkeena nagu bedelo sidoo kale waxaa ka mid a manhajka in wax laga qabto manhajka ardada wax baranaysa loo dhiirigeliyo qayb ka mid a laga dhigo inuu ardaygu wax aqriyo wax ogaado si arda tayal dad wax bartay oo tayal loo saaro waxaa ka mid a akhriska in lagu tartamo la sameeyo naadiya akhris oo kale waxyaala lagu tartamo ay ka mid noqoto wax ka mid a oo kale maktabad oo caalami a in la sameeyo iyada ayaa ka mid a marka qodobadaas odhan in la xaliyo ayaysi ma qaban karo way marka waxaa isleeyahay dowladda ama cidda wax ka qaban karta way waa la dhisi kara caado wax dhiso caado wax akhrisa caado wax akhrisa way waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo koobo barnaamijka maxamedow guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan kusoo ogolaanado barnaamijka qalin iyo qoraal toddobaadkan waxaa inoogu martay ahaa maxamed cumar waxa uu qoray bogga la yidhaahdo miraha akhriska oo aan wax badan ka baranay intii aad saaxiibayaal barnaamijka daawanayseen ka hor intaana barnaamijka soo gabagabayn waxaan jeclahay inaan markaasi u mahad celiyo saaxiibada duubay barnaamijka oo idin soo gaarsiiyey sakriin maxamed cusmaan abkey iyo sidoo kale maxamed markaas ayaan jeclahay inaan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin shaqada wanaagsan nala qabateen anigu waxaan ahay cabdiweli bile cabdullaahi telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaa saaxiibayaal naga daawanaysaan toddobaadka xiga iyo barnaamijka qalin iyo qoraal intaan ku kulmi doonno nabadgelyo.